gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolkaasi ayaa ka hadlay xaaladda gobolkaasi. Axmed Digiray ayaa warkani nagu soo diray magaalada Burco. Maxamed Diiri waxay dadkii barasaa ku xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaa gobolka maanta ku booqanay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Gudoomiyaha ugu horeynba ka hadlay xaaladda gobolka iyo deegaanada hoos yimid waxa hadaladiisii ka mid ahaa. Nabadgelyadiisu boqolkiiba boqol ayay tahay. Una wanaagsan tahay meel shaqaaqa laga soo sheegayo gobolka ma jirto. Waa nabad bay kuwada hurda. Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu noo siyaadiyo. Taas waa ta nabadgelyada. Xagga waxayna soo maray abaar iyo xanuun labadiiba wayna ka wanaagsan yahay maanta. Raxmaad karimka taagay in ku dambeeyna wuu helay gobolka meelo badan oo ka mid ah. meelaha hadhayna ilaahay waxaan ku baryayna in si dhaqsa inoo helo. aad iyo aad buu koobkan ina helay ama Burco gudeeda ha noqoto ama dabadeeda ha noqoto. meelaha u helayna roob wanaagsan baa uda helay. waana roob imikuna noo curtay. aad iyo aad baa inoo wanaagsannahay. maxamed Diiri xaad gudoomiye hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay garoonka kubadda cagta Aramsey Stadium oo muddo dhusan haddana ay doodoosay magaalada Burco ay gacanta ku hayso dib u dhiskiisa. sidoo kale waxa uu baaq u diray qandaraasyaasha gacanta ku haya rooga cagaaran ee Aramsey Stadium ay si degdeg ah u keenaan garoonka. si la socotaanba garoonku wuu naga dhusanaa qandaraas baa la siiyey roogii cagaaran oo yaalla Burco yaalla nimankii qandaraas ku qaatay iyadoo hawsha la doonaysay loo dhigi lahaa meeshii oo dee nimankii qandaraas qaatay loo keenla baalkii ayaa wax dhacday garoonka tumi. waxay ila tahay maalinta garoonka la furayo inoo dhammaado dhismihiisu in rugin raacinto hadii lahay si qandaraas ku qaateen garoonka si u keenay wana haysanayaan dee way keenayaan meeshu way keenayaan way keenayaan way keenayaan wax dowladdu wey waxa loolaanay dee keena baa loolaanay waana dowladdaan xil ku saaray inay ciddii qandaraas ka qaateen lacag baa laga siinay karan. dhanka kale gudoomiyaha waxa uu fariin culus iyo dardaaran u diray dhalinyarada habeenkii dadka jidkooda u gashaa isagoona ugu baaqay inay ka waantoobaan ay ku fikiraan horumarka dantooda iyo ta qarankaba. hadday tahay mukhaadaraadka, hadday tahay maxaan ku dhahdaa tahriibka, hadday tahay qabyaalada, hadday tahay wax kasta oo noloshooda wax u dhimaya inay ka waantoobaan. waayo ayaga maanta ah in mustaqbalkii Barito iyo madaxdii Barito waa ayaga inay soo aqoonsadaan inay yihiin madaxdii Barito, inay soo aqoonsadaan inay kuwii ku xafiisan fadhiisan lahaa, inay soo aqoonsadaan inay yihiin madaxweynaashii wasiirada Barito, waa inaanay soo aqoonsadaan tuugti Barito inay noqdaan. waayo markuu inanku mobil ama dhaco ama idxado ama wax kale sameeyo wuxuu soo aqoonsanayaa inuu noqdo dee tuugti Barito. kolley dhalinyarada badidooduna aad bay wanaagsan tahay. inta yar inagu xunno waxaanu ka baryaynaa oonu ka codsanaynaa inay ku waantoobaan tubta toosan iyo taalle. gabagabadii maxamed Diiri xayid barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaabka gobolka oo wax laga weydiiyey baabuurta kusoo badanaysa magaalada Burco waxa uu fariin u diray ciidamada nabadgelyada wadooyinka. shaqeeya laakiin waxa loo ka sii badiyaan oo meel walba istaagaan dadweynaha baan mar u dirayaa. marka inanka la qabto wixii sharcigu marinayo maxkamadda taraafig u geeyaan hal la geeyey marka la xidhaa ka toobay malina. axmed saamax xaajadan axmed Diguro telefishinka caalamiga Somalia News TV Burco.